Assalamu alaykum walaalaha ku xiran janaalkayga. Allah wuxuu ka dhigay bini aadamka rag iyo dumar, wuxuuna ka dhigay guurka wada nolosha ay baaqi ku sii ahaato nolosha bini aadamka. Guurka waa sunnada nabiyada iyo dadkii wan wanaagsanaa. Wuxuu Allah ku koobay Nebi Muxammed inuu u ogolaaday xaasas badan oo ka badan tahay tiradooda 4 xaas. Waxaana guur walba uu guursaday Nabigeenna Muxammed sallallahu calayhi wasallam ku jirtay xikmad rabbaani ah. Wuxuuna ahaa guurkiisii ugu horreeyey intaan la soo saarin ka hor guurkii uu guursaday Khadiija bintu Khuwayl. Khadiija waxay la nooleed Nabiga Islaamka ka hor iyo Islaamka kadibba. Khadiija waxay ahayd Allah ka raali noqdee tan ugu khayrka badan xaasaska Nabiga uguna baarisan. Nabiga jaceylka Khadiija wuxuu qalbigiisa ku hayay intay la nooleed iyo markay geeriyootay intaba. Muxuu ahaa wixii ku kalifay Khadiija inay ka dalbato Nabiga inuu guursado, siduuna u dhacay guurkaas sharafta badnaa? Haddaba waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan ee dhammaysa ilaa iyo dhammaadka. Waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylad ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay al-Qurayshiya al-Asadiya. Hooyadeedna Khadiija waxay ahayd Faadumata bintu Zaa'ida bintu Jundum. Khadiija Allah ka raali noqday waxay ku dhalatay Makka al-Mukarrama. Khadiija gurigeedana wuxuu ahaa guryaha ugu sharafta badan Quraysh. Nasabkeedana wuxuu ahaa nasabka ugu sharafta badan Quraysh. Khadiija waxay caan ku ahayd dabeecad wanaagsan, waxayna dumarka kale ooga socneed caqliga, waxayna ahayd haweenay dhowrsan, sidoo kale waxay ahayd muslimiinta hooyadood. Khadiija waxay ahayd xaaskii Nabiga. Abtirkeeda iyo abtirka Nabigana waxay ku kulmayeen awowga shanaad. Khadiija waxay ahayd mid guursatay intay guursanin Nabiga ka hor 2 mar. Guurkeedii koowaad wuxuu ahaa Catiiq ibnu Caa'idi al-Makhzuumi, wuxuuna Ilaahay ka siiyey Ubad, waxayna u dhashay wiil lagu magacaabo Cabdilcuza iyo gabar magaceeda lagu magacaabo Hinda. Khadiija guurkeedii 2aad wuxuu ahaa nin ka soo jeeday reer Bani Tamiim, magiciisana lagu magacaabo Hindi ibni Zuraara, waxayna u dhashay wiil lagu magacaabo Daahir iyo 2 gabdhood oo lagu magacaabo Hinda iyo Haala. Wuxuuna ka dhintay ayadoo 25 sano jirto. Khadiija Allah ka raali noqdee labadii nin ee Nabiga ka horreysa ay soo guursatayba way ka dhinteen. Guurkii Nabiga uu guursaday Khadiija waxaa ka soo hormaray dhacdooyin taasoo sabab u noqotay guurka Nabiga iyo Khadiija. Halka ay ahayd ummuna Khadiija haweenay leh xoolo badan, waxayna lahayd ganacsiyo kala duwan. Tolkeedana waxay ku yaqaaneen go'aan iyo aqli iyo guusha ay ka gaartay ganacsiyadeeda. Sidaas darteed guurkeeda dad badan ayaa ku hamin jiray. Khadiija Allah ka raali noqday waxay ahayd mid raga u dhiibta xoolaheeda si ay ganacsi ugu sameeyaan, waxayna ka dalbatay Nabiga inuu ganacsi ugu sameeyo hantideeda, Nabigana sallallahu calayhi wasallam wuu ka ogolaaday. Fursadda waxay u ogolaatay adeegihii Khadiija oo lagu magacaabi jiray Maysara inuu arko mucjisooyinkii iyo shakhsiyaddii Nabiga inta lagu guda jiray safarkoodii ganacsi ay ugu socdeen Shaam. Maysara wuxuu arkay 2 malag oo hoosinaya Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxayna hoosinayeen hadday qorraxda Zaa'id noqoto kuleelkeeda. Markay safarka ka soo laabteen Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Maysara, Maysara wuxuu u sheegay Khadiija wax walba uu ku soo arkay safarkii uu u raacay Nabiga iyo wax walba uu maqlay iyo dhacdooyinkii uu Nabiga kala kulmay. Ka shaqayntii uu Nabiga ka shaqaynayay xoolaha Khadiija waxay sabab u noqotay
in Khadiija maalkeedii batay faa'iidadiina ay laba laabmatay. Khadiija radiyallahu anha waxay la yaabtay shakhsiyadda nebiga, waxayna jeclaysatay inay guur u soo bandhigato. Waxayna u dirtay saaxiibteed lagu magacaabi jiray Nafiisata bintu Manya si ay nebiga ugu sheegto arrinka Khadiija oo ah guurka. Nebiga sallallahu calayhi wasallam Khadiija wuu ka ogolaaday guurka, wuxuuna ahaay guurkooda ka hor inta uusan waxyiga bilaaban iyo waxyiga kadib. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu jiray markaas 25 sano, Khadiijana waxay jirtay 40 sano. Nebiga iyo Khadiija waxay isqabeen 25 sano. Khadiija waxay ahayd xaaskii ugu waqti dheeraa ee nebiga la nooleed sallallahu calayhi wasallam. Nebiga Khadiija lama uusan guursan ilaa ay dhimatay, waxayna kaga soocneed xaasaska kale uu nebiga inuu Allah ka siiyey ilmo, waxayna u dhashay Qaasim, Cabdullaahi, Zaynab, Ruqiyah, Ummu Kalthuum iyo Faaduma. Markii laga reebo wiilkiisa Ibraahim oo u dhashay Maariyatil Qudbiya, Khadiija waxay ahayd radiyallahu anha nimcooyinka uu Ilaahay siiyey nebiga sallallahu calayhi wasallam. Waxay dhiirigelisay waqtiyadii adkaa ee soo maray nebiga, waxayna ku kaalmaysay diinta inuu dadka gaarsiiyo, waxayna ooga dardaarantay nafteeda iyo maalkeeda intaba ilaa laga gaaray waqtigii dhimashada Khadiija. Khadiija waxay dhimatay sanadkii 10aad ee soo dirista nebiga ama bicthada, Allah ka raali noqdee. Nebiga sallallahu calayhi wasallam aad ayuu ooga murgay dhimashada Khadiija. Nebigeenna Maxamed mar walba aad ayuu u ammaani jiray Khadiija si uusan dadka kale u ammaanin weligiis, ilaa heer ee Caaisha tiri nebiga guriga kama bixi jirin ilaa uu Khadiija sheego. Aad ayuu nebiga u ammaani jiray Khadiija. Caaisha radiyallahu canha waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebiga sheegay Khadiija radiyallahu canha. Caaisha radiyallahu canha waxay tiri waan maseeray, waxaana ku iri nebiga waxay ahayd duq, Ilaahayna wuxuu kuugu bedelay wax ka khayr badan, oy ula jeeda waxa ka khayr badan Khadiija inay tahay Caaisha. Nebiga wuu xanaaqay wuxuuna yidhi maya wallaahi, Ilaahay iiguma bedelin wax ka khayr badan. Waxay irumaysay markay dadka i beeniyeen, waxay iiga dardaarantay xoolaheeda markay dadka xoolaha ii diideen, waana xaaska keliya uu Ilaahay ilmaha iga siiyey. Intaa kadib Caaisha waxay tiri waxaan ku iri naftayda mar danba kama sheegi doona Khadiija wax caay ah. Khadiija radiyallahu canha wuxuu Allah ku koobay wanaag u gaar ah oo ka soo muuqday adduun iyo aakhiraba, waxaana ka mid ah wanaagaas waa qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey dacwada Islaamka. Ma jirin qof ka hor qaatay diinta oo sharaftaas ayada ayay gooni u ahayd, waxayna ahayd qofkii ugu horreeyey ee maqlay Qur'aanka kadib markii uu ku soo degay nebiga sallallahu calayhi wasallam. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Jibriil u soo diray nebiga si uu uga gaarsiiyo salaan Khadiija, uguna bishaareeyo guriga jannada inuu ugu yaalo. Nebiga sallallahu calayhi wasallam aad ayuu u jeclay Khadiija, wuxuuna dhihi jiray Allah ayaa igu beeray jeceylkeeda. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu sheegay in Khadiija radiyallahu canha inay tahay midda ugu khayrka badan haweenka jannada. Wuxuuna yidhi nebiga afdalu nisaa'i ahli aljanna Khadiijata bintu Khuwaylad wa Faadimah bintu Maxamed wa Aasiya bintu Muzaaxim imra'ata Fircawn. Nebiga wuxuu yidhi haweenka ahlu jannaha waxaa ugu fadli badan Khadiija bintu Khuwaylad oo ahayd xaaskii nebiga, Faadimatu bintu Maxamed oo ah gabadhi nebiga, iyo Aasiya oo ahayd xaaskii Fircawn.
خديجة رضي الله عنها بشارة أي أتهاي قليتان كجندا وحين موجينيسا سيدي أغسو عن تهاي هوين ككالي أو أي أغفض لبادان تهاي الله أكتي أي أغفض لبادان تهاي الله أكتيسا الله كرى لنقض أم المؤمنين خديجة بنت خويلد الله نبركيو نبينا محمدنا الله بركي إي أهل كيسا إي أصحابتي سلمان تود والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضياشي ذا كحران جنال كيغا قروح دمر جنال هاداد كهشان فيديوغن هكي اللوبين لاك إناد سارتان شير غري أولا وذاك أصحاب تاذا وعطسي ماها قصر.